والله سيتي جولستر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين وقتي وكوبن دراجت وعن سلامي يا مدعيني هوري جمهوريه فدرالكا صاحبي عسى الشيخ محمد مدعيني يا شيخ دولة قبل الديدة مدعيني يا قبل كبنادر انا توقع مقالات مقدشو مدعيني حقيقة عقل كسر iyo siyaasiyiinta xildhibaanada iyo waxgarada kale ee meesha jooga dhammaantiin waa in salaamadii guddoomiyaha beesha hoggaanka sare ee beesha habargidir rofeor shirwa dhammaantiin waa in salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhowrkan maan rabaa inaan sheego nin saaxiibka yuusan bolosha la yidhaha farin ii soo diray wuxuu yidhi maanta meesha adiga kuma tali marka waxaan ku yidhi kuma mateli karo shirkii waa soo dhammaaday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda dowlad goboleedyada runtii kaalinta weyn ay ka soo qaateen kana qumuliyeen safarkii dheeraa ee loogu jiray doodada ku aadan qabashada doorasho raalli la isaga yahay xilligeedana ku dhacda runtii oo ka soo maratoonkaas oo ka soo bilowday duusamareeb koow duusamareeb labo duusamareeb saddex kuna soo dhammaaday magaalada muqdisho runtii sabar badan iyo dulqaad badan iyo xeerin badan ayaa loo soo maray marka aad iyo aad aan ku mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedyada marxalad adag ayaa dalka dhaafiseen runtii aad u soo istaagteen danihiinnii iyo howlihiinnii aad u soo dayseen in soomaali si nabada xilliga kala guurka ay uga gudubto dad badan baa sahlada kala guurka xilli sahlan maaha soomaaliya wuxuu ka mid yahay marxaladaha ugu dhibka badan xilliga kala guurka sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka isagana inuu ka tanaasulay muddo kororsigii oo ku jiray oo u tanaasulay danta dadka soomaaliyeed isagana waa u mahadcelinayaa runtii waana ku mahadsan yahay tanaasulkaas uu ka sameeyey muddo kororsiga nin baa dhowr fariinaa la ii soo diray waxaa la yidhi muddo kororsigii aad ka soo horjeedeen raggiina mucaaradka iyo xisbiyada ama haddee idinku hadda lain rabel la arkaa markaasaan oday cabdi qaydiyadaa la kaftama waxaa yidhi oday cabdi haye muddo kororsi maan sheegi rabnaaho dad badanaa isyidhi shirka ama muddo kororsi laysku warsadaaho oo la yidhaahdaa lix bilood laguma filnee xoogaa bal hanaloo kordhiyo marka maamaha cajiib wa ii sheegay wuxuu yidhi nin baa xoogaa yar oo raashina loogu soo ridayey meel aan aad u badnayn aada ugu gaajaysanaa gaajo xun dhow haysa markaasaa la waraa cudu bilaysanayo intaada raashin ka cunay wuxuu yidhi meesha waxa aniga iyo shaydaan ku kala dhiman kuma jiraan marka waxaan leenahay si kaftan u sheegaya waxaa ku kala dhimano annaga iyo dadka muddo kororsiga ka cabsanaa meesha ma yaalaan waxaan rabnaa doorasho xilligeeda ku dhacda waqtigeeda la qabta kiibu meeshiyadaa rabnaa taasaana soomaaliya isku wada ognahay runtii dee waxaan aad ugu mahadcelinayaa beelweynta hawiye ee casumaaddii labaad u fidisay madaxa ka soo qayb gasha shirka isku duubnida ay muujiyeen kalsoonida dhexdooda ka muuqata inay dulqaadka ay muujiyeen intii xukunka afarta sanena soo dhaafay uu jiray iyo siday soomaali u casuumeen baa ku sharfan yihiin qabiilka aniga waxaan ku mitaaliyaa sidiisaba biyo oo kale dowladnimadana waa doon doon iyo biyona mar kasta kalaba maarmaan laakiin waxaa loo baahan yahay doonta in laga ilaaliyo biyaha inay soo galaan inay ku socotana waa la rabaa in laga ilaaliyana waa la rabaa marka ilaaliska ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa waxa lagu heshiiyey in la dhowro wixii lagu heshiiyeyna waxay ahayd dalkan afartii sanaba doorasho ka dhacdo dadkii guushaas keenayna waa ku mahadsan yihiin waqti dheerna meeshaan iyo war badan kama furna mar kale waxaa u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha xafladda iyo ka soo qaybgalayaasha intaba waana maasintii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh